kulan waan daawadayaal halkan waa janaalka dabagalka wararka waana 17ka bisha 12aad sanadka 2019ka wararka idii haynaa kuwada ugu waaweyn waxa kamid ah madaxda qaranka oo lagu wado inay la kulmaan siyaasinta mucaaradka weerar qasaar culus geystay oo ka dhacay duuleedka magaalada Gurceel heer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Soomaaliland oo ku biira Puntland madaxweynihii hore ee Cabdi Qaasim Salaad oo si lama filaan ah kaga hadlay hanjabaadii ka soo yeertay Sheikh Shariif Al-Shabaab oo gudaha u gashay deegaan hoostaga gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin Soomaaliland iyo Puntland dowladda Kuwait oo ku baaqday in lagu xadgudbin madaxbanaanida Soomaaliya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay cabsida ugu weyn ee ka qabaan qorshaha farmaajo iyo khayre intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe dhe si aad u hesho wararka 24 saacadood oo halkan ku baahino aragtidaada halka hoose nagula wadaag siina share garee si asxaabtaada ugu la wadaagtid muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibadaada waana ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka haatana warkii ofisan Madaxda qaranka ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan siyaasiinta mucaaradka. Madaxda dawladda Soomaaliya iyo siyaasiinta madasha xisbiga qaran ayaa waxa lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho si loo dejiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Todobaadkii hore ayaa waxa dalka laga dareemay xasarad siyaasadeed kadib markii garoonka Aadan Cadde lagu xanibay wafdi uu hoggaaminayay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ku wajahnaa magaalada Baladweyn iyo jawaabti adkeed ee Sheikh Shariif uu ka bixiyay arrinkaasi Fahd Yasiin Haaji Daahir taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ENISA ayaa habeenkii Jimcaha Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ku booqday hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaana kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda siyaasadeed ee dalka ila muhiim ah ayaa ku waramaya in taliyaha NISA uu Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ka raali galiyay xayiraadii lagu sameeyay diyaaradii ee wafdigiisa ku tageen magaalada Baladweyn isagoona balan qaaday in mar kale aanay taasi dhici doonin wararka ayaa sheegaya in Fahd Yasiin oo xiliga Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu soo bandhigay in iyagoo ah madasha xisbiyada qaran ay la kulmaan madaxweyne farmaajo si labada dhinac isaga soo dhawaadaan arrimaha siyaasadda Shariifkana waa uu aqbalay sida wararku ay tilmaamayaan ila lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in todobaadkan ay magaalada Muqdisho ku kulmi doonaan madaxda qaranka iyo siyaasiinta madasha xisbiyada qaran iyagoona bulshada Soomaaliyeed u muujinaya in laga gudbo waxyaabihii walaaca ku dhaliyay hadalhaynta xoogan ayaa ka dhalatay xayiraada marka labaad lagu sameeyay diyaaradii uu safarka ku gali lahaa Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo hajabaadii ahayd in magaalada Muqdisho ka saari doonaan dowladda haddii aysan joojin sida qalabsan ay kula dhaqmayso dadka badankii ayaan jecleysan in madaxdii hore ee dalka laga hor istaago safaro ay uga ama bixi lahaayeen magaalada Muqdisho sidoo kalena ay wax laga xumaado ku tilmaameen farintii dhaliisha xambaarsaneed ee ka soo yeertay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddii ay todobaadkan kulmaan madaxda qaranka iyo siyaasiinta mucaaradka ayaa waxaa la dhihi karaa Fahd Yasiin waxa uu ka hortagay in dowladda iyo mucaaradka ku sii kala fogaadaan siyaasadda dalka dhinaca kalena weerar dhimashi iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay duuleedka magaalada Gurceel weerarkan ayaa ahaa caweysnimadii xale ee ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyadoo uu hal qof ku dhintay laba kalena ay ku dhaawacantay weerarkaasi weerarkan ayaa waxaa geystay dablay ku hubaysneed hubka fudud kadib markii ay rasaas ooda kaga qaadeen dhalinyaro ku caweynaysay goob ku taala deegaanka Balihood oo waqooyi bari kaga beegan magaalada Gurceel dablayda oo wadatay gaari nooca raaxada ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay goobtaas uga baxsadeen gaarigii ay wateen wararka ayaa sheegaya in weerarkan uu la xiriiro aanooyin xagga beelaha oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay deegaanka hoostaga magaalada Gurceel
wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Saacadii aan ka soo gudubnay ee dhiilo colaadeed ka taagan tahay Balihood iyo deegaanada kale ee ku dhow maamulka galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Gurceel ayaana ka hadlin weerarkan ka dhacay deegaanka Balihood iyo xiisadda maanta laga soo sheegayo deegaanadaasi. Geesta kalena xeer ilaalihii maxkamadda ciidanka Soomaaliland ayaa ku biiray Budlaan. Xeer ilaalihii maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Soomaaliland Gaashaan la dhexe Sahal Faarax Raage oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay inuu iskaga tegay xilkii uu ka hayay maamulka Soomaaliland kuna biiray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Budlaan. Gaashaan la dhexe Sahal ayaa sababta uga soo baxay Soomaaliland ku sheegay cadaalad darro ka dhex jirta hay'adaha maamulka gooni isku taaga ee Soomaaliland. Munaasabadda soo dhaweynta oo sargaalkan loogu sameeyay Garowe ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Dhinaca kale ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo yeeray Soomaaliland, gaar ahaan saraakiisheeda ee ka soo saareen arrimaha xeer ilaaliyaha ee ka goostay kuna biiray maamulka Puntland. Maahan sargaalkii ugu horeeyay ee ka soo goostay Soomaaliland, iyadoo dhowaan mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulkaas ay ku sugnaayeen degmada Badhan ee isku dhiibeen dhanka maamulka Puntland kadib wada hadal ay la galeen labada maamul oo daris ah. Ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad salka ku heysa maamulidda deegaano ka kala tirsan gobollada Sool iyo Sanaag oo dhaca waqooyiga dalka Soomaaliya. Welina waxaa si toos ah u daawanaysaan wararka janalka dabagalka wararka, bal iminkan oo eegnay madaxweynihii hore ayaa dhaliilay hanjabaadii ka soo yeertay Ashiikh Shariif Ashiikh Axmed. Cabdulqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya, ayaa ka hadlay hadalkii hanjabaada ahaa ee dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Ashiikh Shariif Ashiikh Axmed. Cabdulqaasim Salaad ayaa sheegay in laga haboonaa hanjabaadii ka soo yeertay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in xilligan laga fiican yahay in uu dhaarto madaxweyne hore uuna yiraahdo sidaas ayaan sameynaynaa. In uu sidaas u hadlo madaxweyne hore maba habboono oo u dhaarto dowladda. Haddii dowladda qalab gasho baarlaman ayaa jooga iyagaa laga rabaa in la xisaabtamaan, ayuu yiri Cabdulqaasim Salaad. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in ay muhiim tahay in lala shaqeeyo cid kasta oo loo doorto in ay talada hayaan. Waxa uuna kala taliyey siyaasiyiinta mucaaradka in wixii qalad ah ay kala hadlaan madaxda isla markaasna ay la taliyaan. Cabdulqaasim ayaa sheegay inuu rajaynayo in xilligan adag gacmaha la isqabsado oo dadka wax loo qabto. Waxa uuna ka digay in xilligan laga shaqeeyo in dadka la iska horkeeno colaadna loo saabtumo. Hadalka Cabdulqaasim Salaad Xasan ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu ku hanjabay in dowladda iska celiyaan haddii aysan joojin cadaadiska ay kooxdiisa ku hayso. Markaan ku laabanana wararka la xiriira dhanka gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaano dhaca gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hubeysan ay gudaha u galeen deegaanka Gacan Maroodi oo hoostaga degmada Yuube ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in guud ahaan Al-Shabaab ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankan oo ay ku sugnaayeen maleeshiya deegaanka oo halkaasi iskaga baxay. Ilo deegaanka ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabeen halkaas, una jihaysteen dhanka degmada Yuube oo qiyaastii 50 kilomitir bari ka xigta magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale dadka aan la hadalnay ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ee gaaray deegaanka Gacan Maroodi ay ka yimaadeen dhanka buuraha Almadow ee gobolkaasi. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo halkaasi maadaama gobolka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Deegaanada ay xiisadu ka taagan tahay waxaa horey ugu dagaalamay ciidamada maamulada Soomaaliland iyo kuwa Puntland, kuwaas oo weli isku hor fadhiya
qayb ka mid ah deegaanka ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee wuxuuga dalka Soomaaliya. Bale iminkana Kuweyt waxa ay ku baaqday in aan lagu xadgudbin madaxbanaanida Soomaaliya. La taliya sara oo ka tirsan dowladda dalka Kuweyt ayaa si aad ah uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarada ay sameysay, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka in ay muujiyaan midnimo wax walibana ay ku dhameeyaan wadahadal. Nawaaf Al-Ahmed oo ah la taliyaha wafdiga Kuweyt ee golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah ay gaartay Soomaaliya, isla markaasna loo baahan yahay in la taageero si looga mira dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda. Ergagan dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale bogaadiyay qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya ee qabsoomidda doorashada guud sanadka 2020 ilaa 2021. Sidoo kale Masterna Nawaaf ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madaxbanaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in ay muhiim tahay in laga taageero xaasilinta guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu sharciyeeyay in uu soo dhaweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo golaha ammaanka qaramada midoobay ay mar kale ku dareen muddo hal sana. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan la daalaa dhacayso dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dana gaar ah kale Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in uu walwal xooggan ka qabo madaxda talada heese ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ahna hoggaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in xilligan walwal iyo cabsi ay ka qabaan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in walwalkaas uu ku yimid waqti yar ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda u haray, haddana aysan muuqan qorsho oo ay madaxda dowladda u dejiyeen doorashada soo socota. Waxaan qabnaa walwal doorasho, waayo waqtiga sanad iyo wax yar ah ayaa u harsan madaxda dowladda, welina lama wadaagin dadka Soomaaliyeed sida ay doorasho ku dhici karto noomana muuqato in qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo la hadlayay idaacadda V O E da ayuu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya uu qorshahoodu yahay inay sameeyaan muddo kororsi, taasina ay u keentay walwal ka dhinaca doorashada ay qabaan. Ugu dambeyna waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay joojiyaan dagaalka siyaasadeed oo ay ku hayaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo maamul goboleedyada oo kala dhexeeya talada dalka, loona baahan yahay in madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ay ka wada tashtaan qaabka ay u dhici lahayd doorashada. Hadalkan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay madaxda dowladda ku eedeeyeen inay qorsheynayaan muddo kororsi, hase yeeshee madaxda dowladda ay ka jawaabeen arrimahaasi. Guud ahaan, warka janalka dabagalka wararka daawadayaal wanaagsan, haddii aad ku cusub tahay janalkan, kuna soo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogtada u hela wararka 24 saacan halkan ku baahino. Qaybta hoosana nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.